waxaa halkan maanta kula fadhiya guddiyadii suuqa waaheen oo ay ugu horeeyaan guddidii heer qaran ee aad magacowday iyo guddida injineerada ah ee farsamo, guddida ganacsatada iyo culimada, iyo waxaweye tiimamkii kale ee consultant teamkii ayaa halkan inala fadhiya, oo ah shirkadii ku guuleysatay toddobadii shirkadood ee maaragtay markii hore laga xushay 230 shirkadood ee soo xareystay bidhkii lagu bixiyey naqshadeynta suuqa waaheen, dib u naqshadeynta suuqa waaheen. Shirkaddii 7 shirkadood ka soo baxay ee laga xushay shirkaddii ku sii guuleysatay ayaa iyaduna halka fadhida. Marka waxaan jeclahay insha Allahu Tacaala inagoo soo iska soo gaabgaabsanayna in aan marka ugu horeysa ku soo dhaweeyo bandhigista naqshada dhismaha suuqa waaheen shirkadeeda.